kulankan oo ah mid muhiim u ah saxafiyinta gobolka Sool ayaa ku qabsomay hoolka mustaqbal ee magaalada Laascano wuxuuna daarnaa wada tashiga xirka anshaxa saxafada waxana ka soo qayb galay ilaa 25 saxafi oo ka faa'iideysanaya tababarkaasi ururka saxafiyinta Soomaaliland ee Soolcha ayaa fulinayay tababarkaasi ugu horeyn waxa halkaas ka hadlay gudoomiyaha ururka saxafiyinta Soomaaliland ee gobolka Sool Cabdiraxmaan Cali Ducaale isagoona ka warbixiyay waxyaabaha tababarkani ku saabsan yahay waxaan maanta noo sharafa inaan halkan ku qabannay anoo ku hadlaya magaca ururka saxafiyinta Soomaaliland ee Soolcha kulan wacyigelin iyo wadatashi xeerka anshaxa saxafada markaan leenahay xeerkan anshaxa saxafada waxaa laga qabtay guud ahaan gobollada Soomaaliland kaasoo lagu talagalay in 15 qodob ee ku yaala halkaas ay ka doodaan saxafiyiintu isla markaana ay wixii marka ay ku kordhinayaan iyo wixii marka ay u arkaan inay yihiin iyaga iyo owliba xukuumadda lafteedu xeerkan anshaxa saxaafadda guud ahaan wuxuu ka mid yahay xeerka saxaafadda waxaa noo sharafay inuu kulanka nagala soo qayb galay guddoomiyaha gobolka Sool oo aanu aada u mahadcelinayno sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa dhammaan saxafiyiinta ka hawlgala gobolka Sool oo soo xaadiray kulankan sidoo kale halwadeenada tababarka fulinaya ayaa ka hadlay keena iyo wixii na mideeya ee dhibaato iyo wixii nagu sameeyay ama wixii xeerarka anshaxa ka baxsan ee ama hab maamul ku yimi ama inaga laftigeena naga dhacay aanu ilaa maanta teejilbaha su'aasanay runtii aanu wax badan isla meel dhignay aad iyo aad baan nagu faraxsanahay waxaan jeclahay wixii khalad aan nagu leenahayna inaynu saxno wixii dambi ah ama tacadi ama xadgudubay xagga sare inaga yimaadana in aan filayo hadii aan anshaxa xeerarka jibinno sida gaarka ah ee quseeya in iyadana loo qaar ka mid ah saxafiyiinta ka qayb galay tababarkaasi ayaa dhankooda ka hadlay sida ay uga faa'iideen xeerka anshaxa saxafada toogayo kulankan anshaxa maanta qura ayaa uga horeysa Laascanood maadaama saxafiyiin cusub soo koraya ay soo gelayaan saxafada bulshaduna ay u baahan tahay war fulinaysh saasaan Soolcha aan uga codsanay waan uga mahadcelinaa guddoomiye ku soo dhawow waxaan maanta isugu nimid tababar loo qabtay saxafiyiinta gobolka Sool tababarkaas oo ay soo diyaarisay saxafiyiinta Soomaaliland ee Soolcha tababar kan oo anshaxa saxaafadu leedahay waxaan aad ugu mahadcelinaynaa guddoomiyaha Soolcha ee gobolka Sool Cabdiraxmaan Cali Ducaale kulli waa markii ugu horeysay reer Sool ay qabsadaan seminar noocan oo kale oo anshaxa ka hadlaya isagoo guddoomiyaha ugu hormuud u yahay inuu seminaarkan hirgalo sidoo kale waxaan nagala soo qayb galay inuu mahadcelinaynaa guddoomiyaha gobolka Sool iyo saxafiyiin hore ugu cadaaya oo iyaguna meesha joogay guddoomiyaha gobolka Sool Cabdirashiid Xuseen Carab Dilgaar ayaa soo xiray wuxuuna soo dhaweeyay kulankan xeerka anshaxa saxafiyiinta Soomaaliland ee saxafiyiinta gobolka Sool loo qabtay ka guddoomiyaal markii hore waa ku faraxsanahay inaan idin imaado mar haddaad maanta tiraahdeen anshax baanu ka doodaynaa oo halkan u fadhinaa anaga ka doodayno seminar baan loo socdo iyaduna waa arrin qurux badan aad soo dhaweynay waxaan rabaa horta intanaad tiraahdeen qaata intanaad tiraahdeen ka doodeen xagga positive-ka ah hawsha qeysa kow aad buu muhiim igu yahay inaad si timaadaan oo idinkooda jooga aad iyo aad saxafiyiin waaweyn baa loo jooga tababarka waa loo baahan yahay in xirfadda kor loo qaado waa loo baahan yahay in materiaalka ay ku shaqeynayaan laftiisa kor loo qaado waa loo baahan yahay ururkiina inuu dhismo oo midka labadaan inta kula dagaalamay oo muwaafaqada bulshada oo dhan rabnaa inuu muwaafaqo ka doono ururkuna waa inuu saystaa iyo saxafadda gobolka waxaan hubaa wax weyn oo aan ummadda bulshada inta kale qofna ila qaban karin inaad idinku qaban karto ama mid idin ka mid ah wallahi uu qaban karo aad bay muhiim ugu tahay wada jirkiina iyo wada shaqayntiinu waa idin mahadcelinayaa waa idin ducaynayaa insha allah halkaa ka sii wada aad iyo aad baad u mahadsantihiin Cali Star TV Laascanood.